qofkii iga doona inuu cid igu labeel garayo waa qof igu hungoobay waxaan ahay Soomaaliland ciidamada Soomaaliland iyo gobolka Sool waa markii saddexaad ee waa laga yaabaa inay kala saameyn badato laakiin ciidamadeena sida aan anagu qabo anoo aan cidna waxba weydiin riboodna qabin waxa uu ka dhacay khalad dhexdooda ah ee ciidan laga awood weynaaday inuu jiro ma qabo qof aan meel aan tago iyo cid kale oo aan barto iyo meel kale aan wax ka qabtay iyo meel kale aan taariikh ku leelahay midna ma jirto cadooyinka iska dhaca waxay la tahay kolle haddaan istaago had iyo jeer ummaddu waxay xusuusanaysaa inaan ka soo jeedo deegaanka waayo hayo waqtigaa iska leh kacaakufka siyaasadeed waqti badan oo aynu soo joognay taayiro badan bay Soomaaliland rogtay oo waday 37 sano u dambeysay waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa 37 sanadoodba dadkii taayirka wareejinayay si kasta oo loo dhigo waxaana isleeyahay dadkii aan la soo shaqeeyay ee Soomaaliland aanu wada bilownay waa gabaabsi mararka qaarkood siyaasaddu way keentaa kacaakuf ciidamada Soomaaliland iyo gobolka Sool waa markii saddexaad ee waa laga yaabaa inay kala saameyn badato laakiin siyaabo badan bay u soo martay anigoo goob jooga ama rag badan oo dalka jooga ay goob joog ku ahaayeen inay ciidamadu siyaabo kale gedisan uga soo baxeen gobolka Sool marar dambana ay dib ugu noqdeen marka ordobada ugu horeysa inaynu fahanno ciidamadeenna inaan laga awood badnaan anoo askari baan ahay intaan ka garanayo laakiin ciidamadeenna sida aan anagu qabo anoo aan cidna waxba weydiin riboodna qabin waxa uu ka dhacay khalad dhexdooda ah ee ciidan laga awood weynaaday inuu jiro ma qabo aad iyo aad waxaan ugu xumahay maalin kasta oo nolosheyda ka mid a waxaa ku qoran facebooka iyo website iyo meeshii la istaagaba kooraa meel tegay ama kooraa jigjiga tegay ama kooraa gurigiisa loo dhacay waxyaalaha aan hadda qofka bini-aadankii uu la qabsado waxaan u malaynayaa qof bini-aadan oo 150,000 oo qofi caydo maalintii in Soomaaliland aniga mooye inaanu jiro hal qof baan u naxaa noloshayda caydaa waxaan u noqday iyo maagaa waxaan u noqday qof la qabsaday laakiin hal qof baan u naxaa noloshayda waa hooyaday oo dhiigkar qabta oo macaan qabta ayaa maalin kasta marka war xun loo sheego qofka keliya ee aan xusuustaa inay dhibayso arrintaasi waa islaanta hadaada ee i dhashay laakiin inta kale wax maskaxdayda iyo caqligayga midna wax kama bedela da'da aan qabyaaladda kaga ambabaxay waxay ahayd 24 jir iyadoo dalku kale qoqobay waayahayo waqtigu dad badan iyo ummad badan ayaa rabta inay igu khasbaan inaan reer hebel noqdo anigoo qof Soomaalilana oo 37 sano shaqaynayay maantana ah 6 jir qof aan meel aan tago iyo cid kale oo aan barto iyo meel kale aan wax ka qabtay iyo meel kale aan taariikh ku leelahay midna ma jirto ee aan Soomaalilana waxaa laygu riixayaa inaan reer hebel noqdo kaalkan jooga ee reer hebel igu eega iyo ka xaggaa joogoo reer hebel ii yaqaana labaduba way iga khardan yihiin waxaan ahay muwaadin Soomaalilandana oo dalkan u shaqeeya 37 sano waxaan halkan aan isleeyahay go-aanka ugu dambeeya wax weeye qofkii iga doona inuu cid igu labeel garayo waa qof igu hungoobay waxaan ahay Soomaalilandan.
كل بهذه الشيء يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقا حفيسكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121